waxay caymis maxaa laga faa'iidayaa baahi dalkeenna iyo dadkeenna ma u qabaan maxay ku kala duwan yihiin caymiska islaamiga ah iyo ka reer galbeedku intaanan wana guddoomiye doodayda u gelin waxaan doonayaa si yaroo kooban inaan guudmarun sameeyo markii ugu horreysay 1666 baa caymiska dunida laga hirgeliyey wuxuu ahaa caymiskaasi caymiska loo yaqaan tijaari balse dunida islaamka 1966 shirweynihii culimada muslimiintu ay isugu yimaadeen magaalada dimashq ee dalka suuriya ayaa fadwo laga soo saaray fadwadaasoo laga doodayay shareecadu ma ogoshahay mise ma ogola haddana isla 1966 waxaa la soo saaray in caymiska tacaawuniga uu furan yahay 77-kiina bangiga boqor faysal ee dalka suudaan ayaa caymiskii ugu horreeyay islaamiga laga hirgeliyey haddaba mudanayaal dunida waxaa ka jira laba caymis aad ogtihiin ka warqabtaan mid waa caymiska islaamiga ah aynu doonano inaynu hirgelino maadaama aynu ummad islaama nahay midna waa kan conventionalka ah waxaana kala noqonayaan mid tijaariya iyo mid tacaawunaya haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya labada caymis in aynu halkaa aad u kala faanaa muhiima caymiska conventionalka ah ama tijaariga ah ee wadamada nan islaamiga ay isticmaalaan ama ku dhaqmaan waxa sal u ah ribo ama dulsaar waxaana khatarta ama khasaaruhu fuulaa oo ku wareega hal dhinac oo keliyaad oo ah shirkadda mana jirto lacag la celiyo oo loo celiyo dadkii caymiska ku jiray halka caymika islaamiga ahi ay sal u tahay contribution ama tabarucaad kaasoo khatarta timaada la wadaago mana laha wax dulsaara haddaba mabdi'iyan caymiska islaamiga ah 7 qodob ayaa laga doonayaa inay ku cadaadaan ama ulahaadaba 7 qodob baan sheegi soo jeemiyahayna markaan waan ku dari doonaa insha allahu tacaala qodobka koowaad waa kow waa in shirkadda caymis lacag dhigaala oo dibosida laga dhigaa laba waa in kharashka khataraha yimaada labada dhinac wadaagaan saddex waa in khidmadda ay qaadanayso shirkad caymis caddaataa waa in si sannadla ah oo daah furan loo soo bandhigaa xisaab xidhka shirkadda caymiska shan waa in odoroska iyo qiyaasta kharashka ku talagalka ah ee lagu maaraynayo khataraha yimaad laisla ogol yahay lana og yahay waa in habka ama nidaamka loo qaybinayo kharashka lacageed ee dadka laga qaadayo ee ku soo hara sanduuqa shirkadda caymiska ee hadhaaga noqonaya laisla yaqaanaa heerna waajibiya markay sidaasi tahay mudanayaa xeerkan intaasoo qodob oo salwaax caymiska aynu doonano inaynu dalkeenna ka hirgelino si caddaana uma tilmaamayo balse keliyata wuxuu ka warramayaa ruqsadsiin iyo ruqsad kala noqosho sidoo kale xeerkani ma sheegayo waajibaadka shirkadaha caymiska iyo weliba muwaadiniinta la caymiyo ka dhexeeya wuxuuna sida xeerkan dhexdiisa ka muuqata jidaynayaa waxyaabihii xeerka lagu qori lahaa oo u daadejinaya xeer nidaamiya xeer nidaamiya haddaba maxaa tahay haddaba xeer nidaamiya maxaa tahay markaan isweydiino si aa ogtihiin mudanyaal xeer nidaamiyaha waxaa lagu qoraa waxyaabaha u baahan faahfaahinta dheeriga ah ee ku taxalluqa habka loo fulinayo qodobada xeerka iyo sida loo raacayo laakiin xeer nidaamiya waxba ma waajibiyo waxba xeer nidaamiya ma waajibiyo waxaana muddaa
إن حير كان ميلا بدن أو مهم أه وجبات كي حير نظامية لو ده دشيء إن كل شيء سوي شيء ما هي قدونا دمبان كدر دونا عين استقامات أياد قال له راح لي بس ما يبون تبدن وحن أقل أقل سنة هاي عين سكيل وحبر الماء وحنا إلا ما أنت أي كدر ما أنت سكو هاي بهبا أنا مقطع أقل سنة سيجونية بل سعى عين سك عصر جاء إسلام جاء أي مدوننا وحو أبورا يا طول كبلا عرن كي هيبت وحانا وحيسكو نقونا يكو من نانقف هو آن أقون اسكو لهين بل سشر كذي اسكو حدي وحريرسي أدان حير كقودة قلو إذن أبدومي أهمية دو قضب كصدح يكون تنع درتيب وحان سوو قدم إياه إن حير كان عانو فائدو يوم معنا وصمينا يا عاني شرين هدي عينيس كانو علو يقانو جاريتك أين واجبين وأيو غوح خساريه سو أمد سامي كليه أفكو أما كعافمات كو كلا اختيار ونقون كلا همتدو ونقون كلا لكن عينيس كا جاريتك وحن عنو تأكيدين يا مدن ياشي كسار اختيار يا خسب كليه أهمية قلب كاسان سو الرئيسي إسلام مركز تاي قلب كوكواد حركة نوتي ما عمل هام مقع دو حركة وحلو بشه ده حجش وحن سوي شيء دنيا إن لقى دو مقع حركة سد اللي فاق جودي دو بس وش كتي جودة هان حركة ما لها قدر بدي أساسي جها سد وش ده حركة مبدأ عن ما حد ك أديك سد حركة كواسو حركة استسلوها قدر بدي سنا وحيدا هين إن سيدا يذكرها راع إكرام لذكرها عيو وحن سكن قرينا يا عبد الله موسى إن قريب تيري بحين تحيركو فصيرات دورا هذا إيه شرحات أيو بحين اللي بيسي كرديو قارنا لغو صدرو غضب كتدواد وكهد ليا رخصة سين تاسوعة رخصة سين تشركلها فرقد كواد waxay jaan goonaysaa in ruqsadda shirkadaha aynisku hal sano noqonayso waxa soo jeedinayaa in laga dhigo laba sano oo muddo ruqsadda hal sano lagu soo kordhiyo isla qodobka toddobaad farqada saddexaad waxay waajibinaysaa cusboonaysiinta liisanka shirkadda aynis in halkii sanada mar laga qaado $3,000 waxaan soo jeedinayaa maadaama oo shirkadu aanay macaashadoon ahayn إن هالكا لعك تاسي لغي يلعي لغانا لغو لعك ودغان تا لبكونا دولار قدب كاسي ديادات اي وحكا بديلي دا هاكين تا يلا لك دا رخصد فرقد دا كواد حرفكا اي ودغان سيدان ها يدو وحاي وقت والب بديلي كرتا هاكين كرتا اما اللالي كرتا رخصد شركات عايميس اي كوغان عسان سي سوا فقصان حير كان حديد دمت جود سيدا يكوترتو أما اللي بهاي هاي إن لا إلى يد دناها أمضو أيكورت مادو دمت جود يد دناها أمضة شرعيا وحى إلى علنا يا وكل اتحير سيادرتي وهي بها اللي جود بدلي كرا لو واحد كين كرا أما اللي جود لالي كرا رخصة سنت الشركة بها وأنا نقضان هدو شرعي كبيه سيدا درتيت فرقاد داسي وحال سوو جيدين يعني نقال لغو هدو او كبيه شروده او رخصد دا ليسان ككوه لي يدى بقاد دا حير كان والله حكين كلا سيدا وقال اسلا فرقاد دا كوالي قدب كسيديداد حرف كاك وقودغان هدو شركة دو چوچي سي انا ايو قلانتو انا اي شركة عايمسي اهاتو سيوا فقصان حير كان شركة دينا مودان ايال مچو چیسو وحی اقل میسی این سیاحاتو سیاد در تیت فقط داسی وحی فوچ این لها این قرار که در لگر دوست دن هدی شرکت و عیمس کو هاس وگر بعدو هر کی ای شرکت عیمس کو سی اهان لحید سیوا فقصا هر کن قلب کل بیت مناس فقط در لباد وحی سی عد و شیگی یا اما با اوود بوحدا و سینا یا این شرکت عیمس او کستا
ay diyaarsato siyaasad ay ku maareynayso lacagaha dheeraadka ah ee sanduuqa khataraha ee camisliyaasha. Siduu qodobkaasi sheegayo, qodobkaasi wuxuu meesha ka saarayaa dheelitirkii iyo ilaalintii hantida muwaadiniinta, wuxuuna fasaxayaa lacagaha dheeraadka ah ee kusoo hara sanduuqa khataraha inay shirkadu siday doonto u maamusho. qodobkaas wuxuuna meesha ka saarayaa gebi ahaanba daahfurnaantii qodobka 60-aad ee go-aanka hay-adda isku biirida iyo wareejinta farqada labaad oo sheegaya in hay-addu ay go-aankeeda isku biirida ay ku gaarayso muddo 6 bilooda. Waxaan soo jeedinayaa in muddada 6 bilood laga dhigo 2 bilood. qodobka 64-aad oo ka hadlaya qorshaha soo kabashada macadda runtii qodobkaasi fiican ahaan. qodobka 94-aad ee awoodda gabagabaynta ruqsad haystaha, qodobkaasi siday ila tahay shirkadda ruqsad ku heshay si sharciga waafaqsan isla markaana aan loo raacin joojinteeda si sharciga waafaqsan fawday noqonaysa, waa meelaha xeel nidaamyahana loo jideeyey. waxaan si kooban mudana guud ahaan usoo jeedinayaa mudanayaal iyo mudana guddoomiye, dibositku inuu noqdo 2 milyan iyo bad dollarka Maraykanka ah, celcelisahaan un la qabaaday in shilinka Somaliland, laakiin in la conclude gareeyaba waqti qaadanaysa. aduu soo jeedintaydu waa dibositkaasi, xeerkana ahmiyad weyn buu leeyahay, ahmiyadda uu leeyahay goluhu u yaalla. waxaa kale oo aan soo jeedinayaa khidmad. markaan leeyahay khidmadaasi kama hadlayo wax laga qaadayo dadka, laakiin waa in shirkadu yeelataa khidmad go-aan oo lacagta guud ee soo gasha 200%. soo jeedinteyda qodobkaasaan kusoo gabagabaynayaa. qodobadii kale ee aan diyaariyey waxaan taageerayaa Mustafa iyo Maxamed Qadar iyo Cumar Shaama iyo Cabdullaahi Muuse. waxaan kaga noqdaa muhiim ma noqonayso. intaasaan kusoo gabagabaynayaa. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaam aleykum. Salaam aleykum. waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed. ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan, isku halayn leh, madadaalo badan. garaac 818 si aad noogu xidhnaato. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 88 ama 88 afargees. isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.